halkan waa saldhigga booliska magaalada Beledweyne ee gobolka Kormeeray waxaa booqasho ku yimid Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Hirshabelle Cabdullaahi Maxamuud Gacal way weheliyaan wasiirada wasaaradda cadaaladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle Griyaqaan Garaad Axmed Cadow xeerayaalaha maxkamadda gobolka Maslax Maxamed Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta ayaa waxa ay kormeereen saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan iyo sidoo kale xabsiga dhexe magaalada Beledweyne oo sidoo kale ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda Hirshabelle guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiinta kale ayaa waxay u kuurgaleen xaaladda xabsiga dhexe magaalada Beledweyne ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan iyo sidoo kale saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo sidoo kale ay ku jiraan maxaabiis ayana u xiran dambiyo kala duwan waxaana kulamo kala duwan ay mas'uuliyiinta la qaateen saraakiisha gacanta ku haysa xabsiga dhexe magaalada Beledweyne iyo saldhigga booliska ayagoona ka xog wareystay xaaladda goobaha ay gacanta ku hayaan kormeerka warka soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta ugu horeey la hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Axmed Cali Aadan iyo sidoo kale wasiir dowladda wasaaradda cadaaladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle kuwaas oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne waxaan indhindheen oo na horkacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle aan ku helinaynay inaan la qiimeyno oo xaaladaha maxaabiista iyo duruufaha jira aan isla eegno inkastoo xaalado badan oo dhanka jiraan maanta guddoomiyaha waxaa iska soo aragnay maxaabiista xabsiga dhexe kuwa saldhigga ku xirno saldhigga booliska Beledweyne ah iyo duruufaha jira oo dhanka cadaaladda ah guddoomiyahan waxa noo ballan qaaday inuu maxkamaddii heer gobol insha allah uu keeni doono sida ugu dhaqsiyada badan xaabiis badan oo cadaalad sugayaal ahan ay ku xiriyeen saldhigga booliska Beledweyne ayagana casoo tuusanay soo indhindhay saaki soona qiimeeyey guddoomiyahan insha allah waan isla aragnay intaasna waa ogeysiiyey warbixintaasna kolley inuu meel dheer gaarsiina asaa laga rabaa waanu ku naasiyaa guddoomiye soo dhowow waxay kulay jirana waa aragti waxaa nagu soo kordhin karteen waa kaa si weyn allah ku sharfay waxaan maanta si wada jira annagoo isla wada socono oo aan booqasho ku tagnay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo aan ku soo booqanay una soo kormeernay xaaladda xabsigu ku sugan yahay iyo maxaabiista ku jirta intaba annagoo iskaashanayno maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanaysa waxaan dib ugu soo laabanay hadana mid saldhigga degmada Beledweyne iyadoo maxaabiis badan ay ku xiran tahay mar wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare isla socda hadday Beledweyne yimaadaan waxa keliya la filan kara waxay tahay in garsoorkii iyo maxkamadihii iyo xeraalalintii shaqadii loo baahnaa oo gobolkan gaabka uga jirtay waayadii dambe in lasoo buuxiyo tusaalaha kuuba taasu noo noqonayaa waan rajaynaynaa insha allahu sida aniga annaga oo wasaaradda cadaaladda ah iyo guddoomiyaha maxkamadda aan ku soo wada heshiinay oon go'aan ku soo qaadanay in garsoorkii looga baahnaa degmadan iyo gobolkan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle inuu saldhigan doono insha allahu bilaha soo socda ama weliba bishan ku jirna gudaha hadduu ilaah ka dhigo waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono baahi garsoor oo ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle cadaalad darro ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle adeegyada cadaaladda iyo garsoorka iyo xeer ilaalintii oo lafdhabar u ah in waddankan nabadgelyo iyo xasilooni helo ayaan halkan ka daafuri doonaa insha allah waan diyaarsan yahay garsoorkii in ay soo fariistaan oo xafiisyada yimaadaan oo shaqada bilaabaan oo dhiman guddoomiyaha maxkamadda noo jooga maanta isagaana uga wakiila maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda uga wakiila inuu arrinta dardar geliyo oo fariisiyo maantana wuu nala joogaa insha allahu tacaala waan ku soo dhaweynaynaa magaalada Beledweyne oo yimaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabelle Cabdullaahi Maxamuud Gacal ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay waxa uu ku salaysanaa wajahka kormeerada uu ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo labadaba ay ku jiraan maxaabiis u xiran dambiyo kala duwan waxaana uu sheegay in baahiyaha mas'uuliyiinta ay u soo gudbiyeen si uu dhaqsiyaha badan wax laga qaban doono isla markaana garsoor hufan dhowaan la keeni doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay ugu adeegaan bulshada waxaan booqasho howleed ku imaanay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan
annagoo u kuurgelaynay baahiyaha garsoor ee jira iyo xag deegaan oo dhisma ah iyo garsoorku meesha ku shaqayn lahaa iyo maxaabiista xaaladaha ay ku nool yihiin iyo meelaha lagu haayo iyo xuquuqdooda inaan ogaano. Kow, waxaan ka bilownay kormeerkayna xabsiga dhexe. Run ahaantii xabsiga dhexe ee beledweyne uu aad buu u dayacan yahay, dhisma ahaan aad iyo aad ayuu u dayacan yahay. Maxaabiis badan ayaa ku jirta, kuwa xukuman iyo kuwa garsuga ah oo qaarkood laba sano ay garsuga ahaayeen oon la xukumin, taasuna shareecada Islaamka iyo qaanuunka dowligaaba waa ku dembi. Waayo qofka haddii la xiro waa inuu si degdeg ah u helaa wixii lagu eedeeyey in lagu helo lagu xukumo amba lagu waayo. Hadduu taa la waayo waxay noqonaysaa qofkaas cadaaladiio loo diiday noqonaysaa sharciyan. Kadib waxaan kormeer ku tagnay saldhigga weyn ee degmada Beledweyne. Run ahaantii dhisma ahaan iyo ciidan ahaan iyo howl adag baa ka socota, si fiican maaragtay ummadda loogu adeegayo. Laba dhibaataa ka jirta, saad ogtiinba boliiska waxaa loogu talagalay saldhiggiisa 48 saac inuu qofka xorriyadda laga qaado oo ku diyaariyo kiiskiisa maxkamadna u gudbiyo. Maxkamaddu hadday dembi ku heshana ay xabsi u gudbiso, haddayan dembi ku helin ay xorriyadiisa siiso. Inta wax ka badan oo culaysaa la saara saldhigga, waxaa ku xiran maxaabiis dil ah iyo kuwa garsugayaal ah. Meelaha ay ku jiraanna waa meel loogu talagalay xabsi. Inshaa allaahu mar dhow waxaan keeni doonaa garsoorkii darajada koowaad oo heer degmo heer gobol iyo darajada labaad oo racfaan oo cadaaladda gobolkan oo dhan ayagu mas-uul ka noqonayaan. Wixii ayaga ka batana maxkamadda sare garsoor ayaan keeni doonaa dadka gobolku loogu adeego gobolka dhexdiisa oo inaan u aadin meel kale. Insha allah waxaan rajaynaynaa dadku inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, dad muslim ahaan nahay. Qofku wuxuu aaminsan yahay hadduusan ku dhaqmin munaafiqnimay noqonaysaa. Dadku waa inay ku kala xaqaataan shareecada Islaamka. Garsoor hufan oo la kormeerayo oo aan meelna uga leexo karina waa keenaynaa insha allah. Waxaan rajayn doonaa bulshadu inay iskaashato dowlad ahaan iyo ciidan ahaan iyo kulli shacab ahaan in nabadgelyada laga shaqeeyo, lagu xukuntamo shareecada, oo qofna aansan sharciga gacantiisa ku qaadan, oo taasu waa dembi. Waxaan annagu garsoor haddaan nahay, dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex: fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Waan rajaynaynaa marka in Beledweyne uu garsoor caadila helo oo dadku ku xukuntamo diinta Islaamka insha allaahu. Waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii xabsiga iyo saldhigga oo na soo dhaweeyey oo nala shaqeeyey, wabillaahi tawfiiq. Intaasi kadib, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Hirshabelle iyo Wasiiradullaha Wasaaradda Cadaaladda Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta la socotay waxay kormeereen xarunta maxkamadda, taas oo waxyeelle ka soo gaartay qaraxyadii argagixisay ee dhammaadkii sanadkii 2022 burbur xooggan uu ka soo gaaray. Qaalin Xumaa Sumaal Kacse, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.